Buugga naxwaha afka Soomaaliga ee Akadeemiyadda Dhaqanka ah Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya uu qoray Allaha u naxariistay qoraa Shire Jaamac Axmed oo ka mid ahaa guddiga afka Soomaaliga ayaa daabacaadiisii labaad lagu soo bandhigay magaalada Nairobi iyo xarunta dalka Kenya. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoonyahanno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Ugu horreyntii mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, oo sharaxay muhiimadda uu naxwuhu u leeyahay afkeena hooyo. Guddi af Soomaaliga soo hagaajiya la sameynaya marka la yiraahdo oo uu shire hadduu noolaan lahay waa ka guddigii oo lagu dagaalamayo oo laleeyahay aniga qof iigee marka kale qof iigee guddi hala qaybsado macnaheeda maaha marka af Soomaaliga inay guddigaas ay ka shaqaynayaan. Laakiin waxaa lagu dagaalamayaa guddigaas qof lagu darsado waa caloolnimo weyn. Waxyaabaha qaarkood in ma arkaysaa uu dhaqankeenni saas noqdo ma garad. Dadkii ma arkaysaa waxaan juhdiga soo geliyeyna waxay ku noqonaysaa niyad jab ay ku noqonaysaa ayagoo qabriga ku jira xataa runta marka idin sheego. Marka waxaa la dhahay dadka Soomaalida in ay ka fekeraan qaabkii annagana aan jiritaankeenna aanu ilaashan lahayn luqadeenna iyo isirkeenna aan usii haysan lahayn aysan noogu horumarin. Qoraa Calas Maxamuud Jaamac oo ah qoraaga dib u habaynta ku sameeyey buugga naxwaha afka Soomaaliga ee uu qoray Allaha u naxariistay qoraa Shire Jaamac Axmed ayaa dadweynaha u faahfaahiyey farqiga u dhexeeya qaybtii koowaad ee buuggan iyo daabacaadda qaybta labaad. Yacni naxwihii tilmaamaya oo kelmadihii naxwaha tusaalooyinna waa leeyahay chapter walbaba wuxuu leeyahay casharo exercise iyo tusaalaha erey bixinna waa leeyahay kelmado uu ereyo u bixinayo. Marka waxa weeye anigu aan oran karaan kusoo koobayaa hadalkayga ugaani waa naga soo daahay runtii waqti hore inaan waxaan ahayd aan dib u fiirinno oo dib loo daabaco de wasaaraddana wasiir Cabdiraxmaan waa uu noo sheegay oo waxa weeye guddigeedii waan ka sugeynaa guddiga 4.5 ku lagu qaybsado inay ay gartaan ba aragti waxa ka maqan. Shukri Maxamuud Afrax, wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Soomaaliya, ayaa sheegtay in baahi weyn loo qabay buuggan isla markaana ay daabacaadan ku soo aaday xilli baahi weyn loo qabay. Af Soomaaligii waa aan ognahay markii la qorayay hadda in looga baahi badan yahay, waayo markii la qorayo la raadinayay waxay ahayd mar dadka Soomaaliyeed dalkooda ay iyagu wada joogaan, qof walba awoogii iyo habaryartiisii ee dadis baadiye uga imaanayaan, aabbihi hooyo gurigii joogaan, wax dibadda aada ay nagu yaraayeen. Laakiin maanta iska dhaaf caruurtii generationadii dhashay wixii ka dambeeyey burburkii dalka ee dadkii waaweynaaba af Soomaaligii ka lumay. Dadkii anigoo kale ahaa iyo kuwii iga waaweynaa oo Yurub tegey baa markay rabaan inay wax ku sheegaan wax ku leeyahay maxay ahayd maxaa af Soomaali lagu dhihi jiray bay ku leeyihiin waxaan macno lahayn. Marka waxaan qabaa maalintii uu Adeer Shire ururinayay buuggan maanta looga baahi badan yahay, Calas Maxamuud Jaamac aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay maalintaas uu adeerkaa ururiyey. Maantay ka fiican tahay sida aan sheegay in af Soomaaligii dib loo waxeeyo oo loo soo abaabulo. Waxaad arkaysaa hadda aniga Soomaaliyaan u badanahay, Muqdisho u badanahay marar badan. Markaan dhegaysto raadiyaasha, waa maxaa af Soomaaliga sida loo bedelay? Gewer uu ninku leeyahay, gewer af Soomaali kuma jirto. Hadallada ay isticmaalayaan markaa aragto waxaad adaan naxaay af Soomaaligii oo dhan baa baabaay. Hodman Cadceed Geele, Telefishinka iyo Raadiyaha Qaranka, magaalada Nairobi.